in la doorto ama doorasha dalka kaabsoonta waa arin dastuuria muhimada iyo mucda ay leedahawaan in hantii sanba la helo hogaan cusub somalilan sidanu ognahay tobankii sandabe ama aiyo toaki andabee waa lahayd qorheyaal aran oo ay bulshada marwalba usoo bandhigesa o lahayd bahyaha caynkaas aya wa ka abaianombroobeeaab ay qoraxda iyo bacdkao istaageen inay doortaan maahae madaxweynihii hagi lahaa doorashadii xilligaa dhacda shan sano ka hor inay beri oo kale dhacdo oo loo dareero a dosho madaweyne oo shacabk madaxwynesoo doortaan ilaa maanta lama muuqato wakti ay dhici doontona lama hubo marka mya maxaad is leedahay yaala mas-uuliyadda dib u dhaca in shacabku mar kale masiirkooda ka tashadaan ooay u codeeyaan ciddii madaxweyneata doorto bedeli lahay arintaa dibu dhaca doorashadu horta maaha wax uguba

goobaha codbixinta si ay u doortaan madaxweyne hogaamin doona waktigaasi muddo shan sana ah in ka badan labaatan degma doorasho oo somalilan ah ayaa shacabka somalilan sadexiyo tobankii novembar labadii kun iyo todoby tobankii ay u dareereen sidii ay u dooran lahaayeen madaxweyne kuwaas oo ay sharaxnaayeen saddex murashax oo kka sharaxnaa xisbiga kulmiya oo muuse biixi cabdi u sharaxnaa xisbiga wadani oo cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cirra o u sharaxnaa iyo weliba xisbiga ucid oo u sharaxnaa inginer faisal cali waraabe hadaba doorashadaasi waxaa ku guulaystay shan sano ka hor madaxweynaha talada somalilan maanta haya muuse biixi cabdi hadaba falaqayntan oouu marti iigu yahay maxamuud cabdi jamac xuto oo isaga ah aasaasaha ururka horumarinta iyo wada xidhiidka ee loo yaqaano fariin islamarkaana ah nin in badan xoogaal u ah syasada somalilan ayaan ka wareysan doonaa bal shan sano kabacdi waxyaabaha ugu waaweyn ee waxyaabihii shacabku filayeen ama balanqaadyadii xisbiga kulmiye waxyaabaha ka fulay maxamud kusoo dhawo m m t v ughoreyn maantugu horeyn sadde tobanka november oo bari kubeegan shan sano kahor shacabka somalilan waxay safafdhaadheer ugaleen in ay doortaan islamarkaana masiirkooda go-aan ka gaaaan cidda hogaaminesa muse bix cabdi ayaa la doortay bal waxaad ka warantaa filashadii dadk waqtigaas ka qabeen madaxweynaha somalilan iywaliba balanqaadyadu sameeyey waxyaabaha ka qabsoomay san san abad ismilah rmaaam aad bad umasantaha a yo mmt runtii an sano ayaa maanta eg ama berito hada mudadii anta san ee la doortay ukumada taladahase hogaamino madaxwene mseb cabdi in la doorto ama doraha dalka ka absoonta waa arin dsturi himada iyo mucd ay leedaha waan in antii sanba la helo hogaan cusub oo uh, ummadda uh, muddo shan sano ah gaadhsiiya uh, kaasoo laga filayo ama ay tahayba uh, inuu qabto baahiyaadka uh, bulsho ee markaa uu isagu mas-uulka ka yahay runtii axsaabta waxaanuusamaysanay sida dastuurkeenu dhigayo waxa wey ina qorshayaalla yimaadaan qorshayaashaasi oo ah kuwa mustaqbalka marka ay talada qabtaan lagula xisaabtami doono ama ay tahayba inay wax ka qabtaan an san kadib inaynu isweydiiamaanta waa wax loo baahanyahay wixii xukuumadan talada haysaa ay ku ololeysay ama qorshayaasheedii bulshada ay codkeeda ku kasbatay wayaabaha a ka abatay sida caadiyana dunida oo dhana ka dhacdwaa baahiyaadka aduunyadu horta ma dhamaadaan maalin walba dowladaha jira waxay la tacaalaan oo ay wax ka qabtaan kolba duruuftataal duruuaaso auwo

marka e, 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 si loo eego waa sax barbilow meel laga duulana leh weyi laakiin marka si loo eego waxaa ag yaala ama dhinac socda duruufa fara badan oo uu kamid yahay waxaa laleeyahay waa la qabanaya dhaqaale ahaan maxaa loo hayaa maamul ahaan sidee looga midha dhalin karaya duruufahaasi waa kuwo saameyn kule markaa qorsheyaashaasi siday u fulayaan ama sida aanay u fuli doonin Uh, runtii qorsheyaashii qaranku uh, waxaad mooda uh, in in badan in iyaga laftooda wax layska weydiiyo uh, inay tahay uh, hantii sane u horeeyey dp on ka uh, dowladihii watiaairaama dawladi waktigaa jirtay uh, kulmiye uh, asaase ee bilowday qorsheyaashaasi uh, waxa ay keentay qorshayaal ay iyadu so uh, soo abaabushay way socon waaya intoodii badnayd

xukuumada talada hayma ms kamidyaha markaa gudoomiyaa ka a mamin waxbadanna ay abteen wax badan qorayaaaas na ay dhiman ihiin iyado oo aynula rin rt uruua waa absoomay saama oo h o dhaaa waaad moodaasomalilan sodnki iyo odia jita waabad ama qorhyaa in marka aeego ukmada iyo mara aeg dadwynah ay kala horeeyaan oo ay dadweynuhu ama eganacsitada ha haato ama dadka kale ee mashaarida kale wadahaahaadan in ay ka horeyan ama ay kamid dhalbadayiin kuwa xukumadihii daka soo maray waana ta meelwaba laga daremmadi aynu dib u aleecno dalka halkii laga soo bilaabay iyo halka marayo uruxda an mnta somalilan kunaalonaso inta badan waa layidhad waa keenay dadweynaha reer somalilan aaukuumadihii kadambeena runtii may suurta galeen hadaa iyaguna qayb ka ahayn horumarka dadweyn ay gaamammathadii ayn dib uusoo noono qorsheyaaa qarank kadhawaajisay barnaamik isbiga kulmiy alka laga soo dhirndh markaa aynu ka hadlayno waxyaabihii lagu ololeeyey an sano kahormaant oo kale waa ugu weyneed in d aa buulmiyutaaay wayaa badan awaagaaban a ogoa beri maanta kawanasan marka maxaad is leedahay waxyaabahaasi lagu ololey guwaawe in arimaha buda ama de bulshada ayaa xukuumaddu wax ka qabatay an sane abad horta waxaa awka ah asaas u ah in horumar la gaadho ama la higsado ama laga wada hadlo waa ammaanka shantii sane udambeeyey si aynula soconno amniga dalku waa fadiyey ama meel fiican buu marayay wax badan baa ka qabsoomabaynu odhan karnaa amniga dalka taa markaynu ka duullo waxyaabihii kala baahyaadka asaasiga ahaa ee xukuumadda talada haysaa ee ay ku ololeysay haddii lasaawaxa layska weydiiyo barnaamijyo fara badan iyo doodo fara badan ayay qaadanaysaa lakiin waxyaabaha la dareemi karo waxaa ugu weynaa oo dadka somalilan ama caasimada dadka ku noolo kale aada uxantaxantay waa weya arinta biyah hadai miy iyo magaalo nooto arinta biyah bai weynb dadka reer somalilan uabaanwd ogtaha mar walba abaao iyo duruu aba ay keneen b mi iyo magaaloa sameydad iyihea tayadood wybilog talgalaah marka arita biymark la eego ukumad wame oankaro wabay ka abata haseyes <muchos> marka loo eego wiii ay qabatay waxaa la odhan kara hadii dib loo raaco waxyaaba badan baa ka qaldan tusaale ahaan oo kale ceelaal fara badan bay sheegtaa xukuumaddu inay koday inta badanna ceelasha meel la taaban karo ama xog rasmiya laga heli karo inta hirgeshay iyo inta aan hirgelin

shantii sanae u dambeeyey dhaqaaluhu halkuu maraya iyo shan sana ka hor dhaqaaluhu halkuu ahaa eedadka reer somalila runtii calaamatu su-aal weyn bay saaraan xukuumaddii kulmiye ee xukuumaddan muuse ka horeysay axmed siilaayi hogaaminayay waxaa lagu tilmaansadaa wakhtigii dhaqaalaha dalku ugu wanaagsanaa ama mashaariicda ugu badnaa

a ka taagan gudaha daa a waa samay kule dalaa ayn jaakanahay gudaha dalka h m dalkeena lagma sameyo wayaab vemena suurto gelin lahaa la hadda kumadd wayaab badan wab kma aban sido ale xidhiidhadii aynu ganacsieenu la yeelanahan dalalka aynu jaarka nahay ilaa hadda iyona waxba lagama qaban oo heshiis rasmi a oo jira oo ganacsatadeenu ama xukuumaddeenu ayla leedahay dalalka aynu jaarka nahay gaarahaan ethopia oo kale ma jiro waxanu ognahay in ilaa hadda heshiisye fara badan ama kulamo badanoo lalahaa waa la gelaya oo xagga ethobiaah oo maanta dhaqaalaheena halka ugu weyna

tusaale ahaan oo kale hargeysa marka lasoo hadal qaadayo cisbitaalka weyn ee hargeysa in kastu horumar sameeyey meelaha qaarkood haddana adeega uo bulshada u hayaa marka loo eego wixii ay xukuumaddu ku ololenaysay wax aliyaala wax weyn oo laga qabtay

runtii todobaadkii ama bishii ugu dambesa adunyaa waa ka jiray kulamo badan oo lagaga hadlayo rinaewwa ga dagaala aduuna kasodma rain ruadae inuu soo shaac saaray aduunyada gebigea hakaaku tiisand somalilaoo manta d dunida aa kamid ahan aooaam dal aamya araaliyo sidoo kale dalkeen ama dadkeena ooa waxsoo saa agga beea laanint dadka ey soo saaraya beeruhuna runtii qorsha la-aan iyo daryeel la-aan iyo aqoon la-aan ay beerahoodii a u mira dheli laayihiin marka arinta xagga beeraha xukuumaddu way ku dadaashay in badan bay warbaahinta runtii bilowgii xukuumaddu talada imika haysaa

somalilan ka jirta maadama oqol kiiba todobata dhalinyar yihiin haday noqoto hawe iyo hada nooto wilba bahida ugu wen hasata a taa wad ogtahay maalin kasta hal imtiaan meel kasoo baxa inta qof ee araysata haqo aran runti waa talaab iianbh ukumadaaday haseyeshe waxaad moodaa in aan daraasad rasmiya laga samaynin ama in aan qorshayaal rasmiya loo samaynin mahruuadaa waaan ognahay ia ad aa in ay kasoo baeen duadood dhaaalahaan dadka -wa laaatay waay lamid in haaalihii hore oo dad nolo aaan ewii tand loo me ka korsan aali aadia mah maadam dad t iy dr m iea b hd ragga aaood ayiin marki ay waayeen urad aleoo a haqa ku helaan ama logu aburo ay ku kabtay ina haqa aranta alaan oo ayaskarnimo dee ka raadsadaan urad ti marka ay kasoo dhamaystaan wasaaadh lagusoo qoro noloahaan maadamhqalii aa waba kordhin dhaaaaaaa dalki daais diska hooseo wii ay ilayeen aan ualmin waaadmoa in abado ara badanduadayahaato sido ale qoryaaum ua udbe ila hadda meelo laguma qorin wli suuqay joogaan

dda romalia aqoon waxbarasho helin inta aqoon waxbarasho hehaana nidaamka ay ku helaan ay tahay iskuulladii caadiga ahaa oo ah isuul aa xirfad lahayn marka waay mar walba noqdaan in ay shaqala-antkusoo bira ataa dadkii ardayda ahaa ee soobaay qodob kale muhiim ah madaxenemusebi abdiwaqtigii olalaha doorahakujiray labadi kun iyo todbtwaa kamid ahad in harcigu sarayn doono oo magarans kudhaanaarciga wa adag laga dhigi doono eadn gudoomiy orsod ahad wayabadan ad ooaaaddiaa

haddaa waaad moodaa mar walba dalkena halka u ka socon lay waa wa in aan arciyadii aanay buxin waxaad moodaa in aa arciyadi inti jirta aa gu dhmani waaad modaa arciyadii intii rasmiga ahayd ama intii loo baahnaa in aan lasamaynisa golyaa maab k taaa dooraadmd bamaa de idhibaadii soo baay

dhibaatooyin farabadan baa ka taagan cid wax ka qabanaysa iyo shuruuc dabaqaysa oo arimaha wax ka qabanaysaoo la sameyna waxaad mooda runtii inta jirta mooyaane inay yar tahay inta lafteeda jirtaana in dib u habeen lagu sameyna ubaahayin baa darems taasi waa mid guud makasi guud loga imaado qodobka madaxweyne k leeyahay santaasn inu dhinaca kudhaqanka sharciga uu adkayn doono oo ma garanaysa ayey ku adkan onatas waxaad dareemeysaa de dooda mar walba madaxweynuhu waataa

شرعي لنا عوالبة إن لا دبغة هنتي أي لكن أنا هام بدك كني برشدين أي كويرتا مر عوالبة واحد مودا سياسي إنتين ضاد عين كاسة ما دام هو جابوا إنه وعي قليل لأن هنا أي شرتو أقولنا أنت شرعي ونا هنتي بقولك يا بقول ده أي إنه جو بدن تاي كل رقم إنه جو بدن هاي إن حتى دتك أنا فهم كرين أما ااا تأنا يبى سعر كرين ضاد شرعي إلا إسقاحيستو. أوكي قدر كلهم هي ما محمد عبد

dastuurkeenu si weyn oo wadax ayuubaanaaday arintaasi runtii wasiirka wasaarada warfaafinta oo ka hadlayaymatdh aflada sol laba ereybo ku tiraaboruntii au lahaa kumay habooneyn duruufta taaleee laga hadlayo inuu kaga jawaabo waayo maanta somalilan halka kiis ee ka dhaca iyadoo meelo badan dil ay ka dhacaan saxaafada lagula kaco baa waxaad moodaa

waxaad moodaa in aana somaa inaa hada ukumaded aana la guurin tusaahaao kale egoerment samayn badan ba de somalilan ka taagan ama dhibaat badanb kujira hada nooto kiisaskae lagu galo iyo haday noqoto qaabkii bulshada lagu adeegi lahaa maant oo dunidii cari noqday in aana somalila haba yaraate wa qorshe e ka leedahay aana jirin waxaana ku caddeynasa arinta somalilan Uh, gaar ahaan xukuumaddan talada haysa shan sano ka hor baa xeer saxaafadala diyaariyey oo koobsanaya baahiyo oo dhan ilaa hadda halkay ahayd xukuumaddu inay ka horgeyso dee goloyaasha oo xeerkaa lagu dabaqo ilaa hadda ma jirin siyaasad guud oo xukuumaddu ay ka leedahay wasaaradda warfafinta hadday noqoto iyo wasaaradaha kale xidiirkal sida boosahaiy isgaarsiintaiyo uh, iyana ma jirto waxaad moodaa khilaaf dhexdooda

saddexiyo tobanka bishan novembar oo beri ku beegan waa shan sano ayaa ku buuxa maalintii dadku ay qoraxda iyo bacadkao istaageen inay doortaan maa ahade madaxweynihii hagi lahaa doorashadii xilligaa dhacday shan sano ka hor inay beri oo kale dhacdo oo loo dareero a doasho madaxweyne oo shacabka madaxweyne soo doortaan ilaa maanta lama muuqato wakti ay dhici doontona lama hubo marka mya maxaad is leedahay yaala mas-uuliyadda dib u dhaca in shacabku mar kale masiirkooda ka tashadaan ooay u codeeyaan ciddii

in loolanka ka dhex jira mucaaridkii yo muaaidki mid walbaba aig dhinciisjiid adkeeyo doodo farabadan oo muran oo ah in lasku abaabulo beelo in laysku abaabulo dadwaynaha in lasku abaabulo moshino in laysku abaabulo dawado maxkamada gala bay keentay imarkaa waay keentay in laysla soo dul gaado maanta oo ahad inadoorash dhaidoo ale wlibawaa muatailaa hada dooda iyo khilaafka siyaasig taagan e udheeey mucaardkmuaid inaan la saadaalin karanin in ay doorashooyinu ku dhici doonaa wliba watigii dooraooyidhayda waan ku aba maadam o inoembr ay leyiii uaardk ma aoonsani ukumada talaa hay dwaahawaein dood iura

duruuftaasi siyaasiga iyo muranada udheeey xukuumadii iyo maaridki de meel lagu tirnayo in aan waba ka qaban karin maadam abashada dooraada iy abaada r dooraadiwageli kamidtahay aaanigaeliiimeel a amni ammeel anigi lagakeen doodwa adagt in sanaduua lageey diiwangelin lagaqabto sidoo kal in doorah lagaabto marka waaa somalia loo bahanyaruntii in lala yimaado caqliyad ka korsan in la iska korosado oo watigii ladoortay ha-ad kasta ama i kasta adoortay wati kabadan la doono sidoo kalea waaa loo baahanyah in qorshe guud la keeno qaabkii doorahooyina sid dooaadi isku sikeame ale aab dooraooyi loo wada suurtogelin karos uiadaloga bakia iyo si muiadanad katdam gn inagooa dhaala inagoo noloiiba iska adagtaha